رأنتي وحاجة على هالكلمات السياسية إن هالكن كيد أهلا بعد أكتين علمهان إله على إله بين هره إن حزبية المعارض بي تليرة ده وجب قايين إلا مدهرات سيدي دهنا طلبين نهاي شرعية بين ولا نهاي وعلى مسنا هاي قف قف حزب قف حزب قوي هو شرعي حكومة نواعي حكومة كده هو شرعي سيان وافق سنين حير كان بتقولي هذا يا إيش حجود حير كوبي كونتون لبكوني الله بيا طبعا كي أو سحر حي قدوميها حسبك معار أنبا مشرحة حسبك معارض كي وطني سكع سحر أي حير كاس حير في بتوان لبكوني الله بيا طبعا كي وحير كا أن شحي إن بتقولي الجود مظهر هذا وافق سنين وحن واركين أيلو هاي دمبي إيو شنو عيد الفول لقى طلاب صدي waa kulan umada u biyaamineyna xukuumad ahaan ma jirto meel ay xukuumadu tiri 13ka noofambar doorasho la qaban maayo laakiin waxa la yiraahdaa layligu biya kashkiisa ku jiro ka sii dida waxaan aaminsanahay xisbigaasi inuu ka baqa qabo urada la furaayo uraduna sida la sheegay inoo furan yihiin waxaan oo furmayaan tuun tuun bay noo furmayaan waxaan jecelahay dadka inaan laga dhabarjeynin waxaan jirinaana loo sheegin June iyo Novemberna waxa soo horaysa June baa soo horaysa marka June baan u diyaar garoobay November markaan gaarnaa kulli salaad kasta waqtigeega la tagaayo doorasho cid maanta diidan oo la doorasho qabarmayno ma jirto nidaamka dimuqraadiga ah aasaas u ah in ay doorashooyinku ku dhacaan waqtigoodi inaguna waxay naga asala inaan waqtigeena qabanno waxaan kulli baaqan u jeedinayaa dhalinyarada waxa Soomaalidu tiraahdaa nidintu boodo tala ka booda ninaan kuu rarinayaan kuu furmay Soomaalidu tiraa ninaan kuu furinayaan kuu rarin inaan Britoola dhibaatadaada waxba aan ka qabanaynin maanta ayaanu kulay arinka kugu khasbin inaad u diyaar garowdo waxaan dalkaaga iyo dalkaaga iyo dadnimadaada maan faa'iido u ahay waxa kulan kulay jecelahay arin aan jecelahay inaan horeysiiyo ayaan jecelahay inaan dambaysiiyo oo arinka qabyaalada runtii waxaan halkan umada u bayaaminayaa horta waxa la ilaada qabyaaladu ilaahay waa sheegayo waa marna way fiican tahay wala taaarufu laakiin suxun hadii loo adeegsado oo waxyaabaha keena dulmiga dib u dhaca iyo dadku inay saamili kari waayaan kula waxaan jecelahay inaynu ku xiiq qabyaalada si wanaagsan u adeegsanno dadka iskaga barano dhammaantiin intiina halkaa fadhida ma aaminsan qof doortay inuu noqdo Soomaali inuu noqdo reer Soomaali ma jiro ilaahay inoo dooray waxaan jecelahay si fiican inaan u adeegsano waxyaabaha qabyaaladda lagaga baxay waxa ka uga ah shaqo qaran maanta ninkastoo muwaadin wuxuu aaminsan yahay si siman inuu helayo shaqo qaranka uga helayo waxaad ogtihiin 104 xukuumaddan waxay sare u qaaday shaqaalaysiintii dowladduna waxyaabaha koobaad ee laga doonayo waa 7 tiir baa muhiim u ah in dowladdu kula xisaabtamo koo waxa ka ah inay hoos u dhigto wax loo yaqaano shaqo la'aanta amba unemployment rate-ka waxaa number 2 ka ah in hoos loo dhigo oo qayb ka noqonaysa in la dhimo wax loo yaqaano bafartiga amba wax loo yaqaano faqriga waxaa qayb ka ah in la isku hayo ummadda xagga nolosheeda inaanay kala durkin in daragtay iyo in gaajootay ummaddu inaanay noqonin waxaa qayb ka ah in la dhimo wax loo yaqaano importka lana kordhiyo exportka waxaa qayb ka ah in lala dagaalamo wax loo yaqaano inflationka ama deflationka sicir bararka iyo qiimo dhaca lacageed marka runtii waxaan isleeyahay waxaad u dooratan siyaasi waa qodobadaas laakiin uma dooratan siyaasigu inuu noqdo haybtaada qabiilkaaga iyo qoyskaaga waxaa kale oo Soomaalidu tiraahdaa laba shay baa ummada deeqa waa cadaalad iyo horumar intaas weyn wada gaaraysa waxaan jecelahay ilaahay inuu cadaalada inagu sigo dhammaanteena qof kastoo mas'uulina waqtigu leeyahay waxaan u baahanahay intaa uu qofka mas'uulka xilka hayo sidoo ilaahay sheegay in lagu ixtiraamo qofka mas'uulka ah ee waliyo amriga marka aad iyo aad baad mahadsantiin.